قدوميها قبل كبنادر أو كوي ماذا مقعابيس قدوميها يدوقة مقالة واحد على إمر والبا إزبدل إي ماذا تاسي أو لغوتي الماما يو إن هرسيدة وطهي أو ذاك لدوان أو مامول كامركا جراء وأذيك سدو يو إن وكم الماء أرما سياسة ديد يعقوب محمد عبد الله واه فلنقيا سياسة ديد هوران وصو نقضي ما يركو حيقين كمقالة قالك عيو أيان ويدينا الشقادة يو ذاها لو باهي هاي إنو يشو قدوميها قبل كا يدوقة مقالة marka meelka muqdisho loo dooranayo aanu gudaha gobolka Banaadir horta waa inuu ku xisaabtamayo sanaha in la doortay ee uu yahay nin la soo magacaabay waxa laga rabaa inuu marka dhanka siyaasadda la yiraahdo uu fuliyo waxa weeye siyaasadda madaxweynaha marka magacaabay uu leeyahay wax aragti siyaasi oo ka duwan ma leh laakiin wuxuu leeyahay maskaxdiisa dajineed siyaasadda horumarinta wax public policy loo yaqaan ee ku saabsan deegaankaas waxa laga rabaa inuu iqtiraacaad keeno fikir keeno oo wadooyinka ku hagaajinayo inuu keeno qashka wadooyinka wax fikrado ku hagaajinayo inuu miisaanada dawladda hoos kor u qaado ayaa laga rabaa waxa laga rabaa in gudiyada degmooyinka uu magacaabo laga rabaa uu dhiso waxa laga rabaa inuu ku mashquulo arrimaha bulshada horumarinta waxa la rabaa inuu heegsado in magaalada Muqdisho lagu dhawaaqo iskuulada public ah inay waxbarashada free yihiin oo saddex iyo saddex la gaari karo waxa laga rabaa inuu saa u fakaro laakiin aragti siyaasi ah oo siyaasadda wasiirka iyo xildhibaanka iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha u furan u leeyahay haba yaraato ma jirto laakiin booska uu yimid boos siyaasi ah waa nin siyaasadda ku dhex jira waa nin xogaalnimo leh maadaama caasimadda uu meel ka yahay birana wuu kici karaa halka laakiin hadda la iska hardiyaa waxa weeyaan waxa weeye qofkiiba wuxuu moodaa inuu siyaasad albaabkeeda u furan tahay waxa laga rabaa inuu ku mashquulo degmada weeye qashinkii oo yaala iyo wadooyinka burbursan iyo magaalada ammaanka laga fakaro u baahan ayaa ka mudan inaad ku mashquusho siyaasadda dhex oranto oo hotelada ku mashquusho oo xilaanada la shirto oo aan siyaasadda caysato gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqey magaalada Muqdisho Sheikh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa sheegay in muhiim ay tahay in laga gudbo soo magacaabida jagooyinkan maadaama gobolka Banaadir sanadihii dambe la hadlayay maqaamka magaalada Muqdisho waxaana uu sheegay in ay weli taagan tahay taasi oo loo baahan yahay in si degdeg ah baarlamaanka ay go'aan kaga gaaraan marka waxaa muhiim ah gudoomiyaha gobolka madaxda qaranka iyo shacabku is ogol uqaasheeda akhyaarteeda in isla jaan qaadaan haddii isla jaan qaadi waayeen ma sahlana qodobka labaad rabo inaan ku darsado waxay tahay Muqdisho maqaamka caasimada dastuurka ku meel gaarka waxay ku qoran tahay in baarlamaanku uu samay doono maqaamka caasimada mushkiladu marka baarlamaanka ka jirta intaasoo sano 4 sano Cabdullaahi Yuusuf 4 sano ka dambeysa Shariif intii sano Xasan Sheekh jooga intaas waxay mucallaq u tahay baarlamaanka marka dee baarlamaanka laga rabaa mushkiladan dalkan haysato dadkan haysato inay huruugo gudbiyaan iyaga laga rabaa xuquuq badan ayaa jira maamuladii soo maray gobolka Banaadir ay tirsanayaan in gobolkan uu ka maqan yahay marka loo eego mashaariicda gobolka laga fulinayo ee soo mara qaybaha kala duwan ee dawladda sida wasaaradaha haddaba ma jirtaa arintaasi waxaa ka hadlay markale Yacquub Maxamed Cabdalla mashaariicda implementation code fulintooda waxaa jira wasaaradaha mashaariicda imaanaya wasaaradda sharci kasta wasaaradu la minister la yahay wasaaradu ku xilsan yahay gobolka Banaadir ma oran karo gacanta la isoo galiyo wasaarad baa waxaan soo dhaadhirisay wasaarad ayaa keentay wasaarad waxa ku leedahay ogaansho iyo rool bay ku leedahay fulintiis gobolka Banaadirna maadaama deegaanka laga fulinayo asaga ayaa saldhig u ah fulinta mashruucaas marka waa iskaashi weeye waa gobolkiyo deegaankiisa laga fulinayo awoodda fulinayo iska leh oo soo diyaarinaya soo jeedinaya sababka u kala fulan tahay tusaale ahaan wasaaradda caafimaadka waxay soo heshay isbitaal caafimaad ama xarun caafimaad oo gobolka Banaadir laga fulinayo meeyarka magaalada ayaa ka og wasaaradda caafimaadka degmada baahida u qabta wasaaraddu waxa laga ku ixtiraamto inta iska tagto iyadoo assessment ma soo samayn karto laakiin waa inay tahay gobolka timaado ay tiraahdaa xarun caafimaad intaas oo qolka kooban baa idiin dhisaynaa xaggee baanu ka dhisnaa waxaa jira adeegyo badan oo muuqda oo ay bulshada uga fadhiyaan maamulka gobolka Banaadir taasi oo loo baahan yahay in wax laga qabto Sultan Cabdiqaadir Cali Faarax ayaa sheegaya in maamulka gobolka Banaadir aan looga baahneyn in siyaasad iyo arrimo kale u galo hase yeeshee looga baahan yahay in arrimaha hoos yaala uu wax ka qabto waxaan uga fadhinaa waxa weeye waa inuu mutafaaq calayhim noqdo oo madaxda isa cadeeco sida lagu yaqaano ama looga bartay hadda koorba ama lagu yaqaanay nin experience dheer la soo bixi kara ilaama ahan laakiin waa ka warsugeyna hadda ka hor dhicmayno laakiin wuxuu leeyahay awood jidha gobolka Banaadir oo ku gobolka Banaadir waxaa jira adeegyo kala duwan oo bulshada u baahan yihiin in la xoojiyo waxaana ka mid ah xaqiijinta amniga dhinacyada adeegyada caafimaadka nadaafadda iyo kuwa kale oo badan oo bulshadu ay sugayaan in wax laga qabto Cabdiwaa Maxamed Ibraahim Goobjoog Muqdisho